marka ma aruun ma aaminsani mana qabo in bulshada reer koonfur galbeed waa bulsho noocaas ama tilmaan xun laga bixiyo, laakiin inta fiicani inta xun way bedeli karaan. Intiinaanu haddaad u jeensataan inaad inta xun ama wiilka laga soo diray meesha la yiraahdo maxaa la yiraahdaa meelaha nimanka balaayada ay ka taliyaan oo lasoo tashkiiliyay boosaaso loo soo diray, markii u halka yimaado haddii rag fiican gacanta ku dhigaan way bedeli karaan, sababtoo waa nin maskaxdiisa lasoo bedelay soo ma. Marka markaad gacanta ku dhigtaan waxaa oran kadhaan wari aan kuu sheegnaa, meeshan dad islaamaa jooge, annagaa joogna waa magaalo soomaaliyeed oo ganacsiga annagaa haysana annagaa degan, nin waxna dhibaateen. Midada kale meesha tan lagu leeyahay janno ku doono qof muslim or janno aadimaysa naarba aadaysa meel fariis qofka waa bedeli karaysaa moogta. Marka isku day in la sameeyo, dadaal la sameeyo, dhalinyarada lasoo tashkiilinaya wiilasha yararka 14 jir 15 jir inta maskaxdiisi dee waa garan kadhan 14 jir waa qofku markuu madaxa la soo kaco oo uu ma garanaysaa markaas dee qaangaar 15 jir marka wax badan ma oga. Haddii marka qofka marka gacanta ku dhigaa wixii uu u sheego ayuu qofku noqonayaa moogta. Marka waxaa la rabaa in dadka bulshada marin habaabinaya in gacanta lagaga dhigo. Runtii taas waa waxaan rabay inaan ujeedadu waxay ahayd inaan ka hadlo inaysan jirin bulsho wada shar ah. Runtiina halka waxaa kusoo kordhisan ganacsi, halka waxaa kusoo kordhisan horumar. Haddaaya wuxuu yidhi Sayid Cali marka hadalkiisa dib ugu noqdo wuxuu yidhi waagii la oran jiray baydhabo ayay dhisaan dadkaani maaha, hadda guri badan baa ku yeelanay. Waa khayr, waa arrin wanaagsan, waa arrin maslaxaddiina iyo maslaxadda dadka halkan ugu timaadeen ba ay ku jidho. Laakiin weli guryo muuqda iyo hoteello muuqda sayda weli ma hayno. Marka waxaan rajaynayaa inaad maalgashi xooggan aad samaysaan, waan rajaynayaa insha allah. Kelmaddii kaleeto haddayana aadka uga naxay waxay ahayd wuxuu yidhi gabdhahana waa guursan doona. Hadda waxaan malaynayaa wiilal waaweyn oo halka soo fadhiyo oo gabdho reer boosaasaa dhalay inay caawa meesha fadhiyaan, laakiin hadda taasina waxa weeye taasna xaalkeedii waa laydinka rabaa. Haddaydana weli gabdhihii guursan ya bulsho 30 sano meel ku noolaa weli gabdhihii guursan hadda waa wax la yaab leh. Kolay anu haddaan baydhaba tegi lahaa 1, 2, 3 waa ka gaarsiin lahaa. Marka nimayahu cayaarta iska daayo meesha weli si fiican uma idinaan degine, koroobadooda saarantiina meesha si fiican u dega, haddaydinaan gabdhihii guursan dega oo reerka fura oo guryo waaweyn dhisa, hoteella dhisa, gabdhaha guursada, idinka halidinka guursado, dadku ay isdhex galeen bilxaqiiqa, taasaa ma garanaysaa horumar lagu gaari karaa. Intaa markaan ka gudbo, ma raba hadalka inaan dheereeyo, waxaan rabaa waxalay 33 nabadoon. Anu hadda 7 bilood baan meesha joogay, 7 bilood nabadoonadaan arkay waa rag kooban, guddigana waa rag baan iska araragnay qaybtood. Maantana mar baan gobolka isugu nimay oo dhowr nin waxay dhaheen anuu nabadoon baan ahay, aduu dhowr nin oo nabadoon ah. Hadda nabadoonada anagu gobolka waxaanu si toosa waxa kuna nabadoonadaa jire, nabadoonadu inay noo yimaadaan aan isaragno waa fiican tahay, gobolka nabadoonadu inay iska diiwaangeliyaanna waa fiican tahay. Waa run oo gobolkan 28 meel la dhahaa wax saasa oo beelood baa waagii hore ku noolaa, 33 marka lagu darana 60 bay noqonayaan. Marka waa kheyr soo kordhay, dadku iyaga kheyrkooda wata. Qolaa maanta ii timi gobolka igu timi oo xoogaa yar kala tabanayso isla bulshadaana. Marka aniga taliyaa qaybta iyaba gobolka joogina aniga taliyaanu ahayn, marka waxaan ku yidhi ruuxaan malaynaya odayaashu waxay kugu socdaan xaafadihii 4 xaafadood boose loo qeybiyey qaybteedaan rabnaay, maydinkii waa isdacweynaya. Marka runtii haddaaye hadalkii ninkii odayga ahaa oo Tobas taliyaha ka hadlay
توباس أنا وحنا نقال باشا سكينة لي سوما مركا توباسو باشا سكينة لك مرة وحلها إن باشا اللي سعر يعني نبضون كنتين هذا الكو كركو ما في عنا وحكو في عنا إن هوصل هو ذهل أنا وحنا كبع معنا فضاة حق الجوكتا قام قيل دين هوصل الله نعم إذا كم أغان ما هذا حقيقنا واحد غير هذا كلام ما سكون مدنيا كم قيل جرا هوس بالونا في خلاف هذا جرا بالشدة ده هذا وواحد نحن نبعته نوكيانا أمن نحن نبعته نوكيانا إذا كنا نبعته يدبلع إذا كنا ما كوا حلو بعيا هنا هوس هذا الشام واحد ربا جوش على هذا هاي إذا كديك أنا جوش ديك منه وحديقة يا جود لا جوش ديجاي. ما أنت أساسا كذا هذا اللي سبحان الله ربنا جوش أديكته. إلا إسخان عيو أنا وضع هذا شان وحي خلافات وجرائنات مشك الصادم. دارنا نو جو جو وكاهرين هذا ضبع تان. لكن أنا وحنا في عنا إذنكو قاد وحي جرح. يبعث جدنا وحويتك والله استمر ديجاي وده. وحوي كي ملودي وانا تذكر دوسون قن ماي كي تذكر ملودي بتاع أنا قف كي ماشة ودي بتاع دين ماي ودبي جوعي مركا أديون الصومالي ودنا هاي دبعت هذا سواه إحنا وضع هاي استوي مركا واحد ربع قف كي ملود درنا هين ماشة سلود ده يمان ديت كي سود ما يستو كم واحد درنا ووصله كم لا درنا ودت كي سلا تشدو دوسون لارتو وحلاقة شغيني يا دم ما هو مسرح جودوي قف در وحجار كويلة يا مجرى ووح جودو متلات أسمارتي بالشذا ماشي كود النوم فكيل هذا إنك وحرجيني أنا أنت ماشي كسر أنا نجا مهم وحنوعه وإدين كيدين أو كل يوم ونوعه وأنا بتجلي أنا بتجلي كود الشغيمة أنا بلع ذا مجال كود الشغيمة حياه بدن بالله شجع يا دتك مركي ثوان وحشين وحيل هذا هالكاس مجال هذا بلدي بالله خربي هالكا كبر رأي يا هالكا بالكبا يا هالكا واحد سوا واحد يمكن لفتي إنه مسؤولية ده كل هذه مسؤولية ده غيب كم بذاتي مسؤول غيب كم بذاتي وحي مجال هذا فينا كفر الحمينا يا أما أمل جدا إنك خربا يا عاو بوصاص وعدي دبات كده عضو بروح لقيا بقنا سجع ودتك كوي مريين يا رادان سو كنت ما إذا ما كوي مريء إذا ما حكاية بسلمس مركا إذا كلف تقول إنه إذا إسكت إكتان ضد ما يشاء بعد كوي تكو أما هاي وأنا ضد كان مجال هذا تجمع بعد مجال هذا تجنت ومجال هذا ومجال ذين لبعت هذا كله على قف كهل كان جوري يقف كي يمي يكون كان عسنا يا وهل لبعت هو كذا دعيسا تاين لو حساب طوال الحرام الحقيقة ما كان ذي شيء أنا لمن كان شر وذي أشعة إذا يدافع عن بيته ولا بيدبو ولا بوساس ولا مقدشو ولا ملكه إذا يدافع يقف يدافع يعني إذا الدنيا المجد سوتوا آه وأمد لو دري إن ديك قف إسلام وشهادنا لا إله إلا الله محمد رسول الله إن يداديا دين تنا الله سبحانه قف كديجيس ولا إلهي قف مسلم ديجيس عمر بن الخطاب رضي الله عنه ما حسستو دجال كاستجال كواها وتو عمر بوها مس أصحابي كلوها ما حسستو لكن سيفت بركو غاتيو نينك لا إله إلا بركو سرك كجوي أسامة وها نبي قم بركو لوشي عليه السلام وعيري ليش كجلي يسوع آخر أديك وطال وقف دجال يكون الجيران يجوا دجال الله يا أيو أشهات مكاسو سرك كجوي مكاسو ين كلمة لا إله إلا ليش كجلي أديك وطال حاكم أنا نساقف سجود سنة حمد ما قلت حاكم أنا نساقف أنا عندنا لطقة لما إنه أمني قتلك السوا يوم ما تقول شقيان حمد الله ورفت حاكم أنا نسب الشير هاي ستو ملقو هاي ستو قرح لودي يعني واحد وهلاك أو حيا وياب اللي واحد هنا دبل شو يديه وحن ليش كي ما دين قف مسلم كديجيس عيار لو ما تعرفين كر قف مسلم ديجيس وهو حيا يعني دين الإسلام كو أي خير تيوا لنا ليش ويديناي كان هذا الشيء يعني كل يوالو دمن دونا ما هنبقى لصو بحد دونا ما نتنسى الحساب تنبع إلا حساب أكسي سيطان الحساب مالك واحد الرواء إنا هددت كنو عاصو ديقر هادينيه وقوف مسلم ديقر هادينيه
inaan meel uga soo wada jeensano, inaan ma garanaysaa qofka bulshada dhib ku wada lasoo sheego, inaan qof bulshada dhib ku wada oo lama amaan gacanta ku dhigeen aan laga daba iman in la sheego leya warkaas waa nooca, kaasina waa noocaas dadka la kala saara. Teeda kale taliya qaybtana waa nala joogaa. Waxaan aada runtii aanaan u jeclayn in bulshada soomaaliyeed qof kastay tahay bulshada waa isku xuquuq. Dastuurka dalka iyo Puntland labaduba waxay ilaalinayaan xuquuqda qofka soomaaliga. Anagu dastuurka sharcigaasaan ku dhaqanaa, sharcigaasaa dalka yaalla, qof dastuurka ku xadgudbi kara ma jiro. Xuquuq waa leedihiin, ummadda halkan degan baa la xuquuqtihiin, dad soomaaliyeed baa tihiin, qof xuquuqdiisa lagu xadgudbi kara ma jiro. Qof aan dembi lahayn oo jeel lagu hayn karo ma jiro. Qof ma garanaysaa lagu xadgudbi karo ma jiro. Cid idiin cagajuglaynka dheh ama idiin bahbahlaynka dheh ma jiro. Annagu haddaanu nahay maamulka gobolka Bari, annagoo isku duuban dhammaantayo, waxaanu diyaar idinna xafiisyada iyadu way idiin furayeen. Cid alla iyo ciddii xadgudub aad ku dareentaan noocay doonta ha noqoto, waa inaad xafiisyada timaadaan. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaydinaan qof aa ku tuhmaysaan inuu qof muslimna dhiiggii inuu daadiyo loo soo diray inaydinaan qarin, sababtoo ah akhira idinka laftiina waa la idinkula xisaabtamay. Qof muslimna qof dhiiggii u socda aad aragto, aad og tahay, haddaad ka aamusto, wallahi maalin baa lagu weydiin doonaa, wallahi alcadiim waa la isweydiin doonaa, waa arrin la isweydiin doona. Waa inaad sheegtaa tiraahdaa ama qofka la hadasha haddaad ka baqayso xataa dhinac uga leexo annaga nooyba uu noo soo sheeg, annaga tallaabo ka qaadi doona. Xuseen baa jooga taliska biliska idin fura albaabis idin furay. Tan inoo ku muhiimsan waa taas amniga. Waxaan rabnaa inaan arrintaa aad uga wada shaqayno. Waxaan kaloo rabnaa tan cadaaladdana waa ka hadla, tan dhaqankana waa ka hadla, nabadoonnada hanoo yimaadeen. Horta iskuul lagu barto luqadda mayga ma ka furaya boosaas? Weli diyaar ma tihiin. Haddii aan iskuulkii furin baa weli diyaar ma tihiin. Waa inaad dadka luqadda bartaan. Weliba ninka ugu horreeyo qalankii buugga soo qaadanaya waa aniga, waa baran doona hadduu. Waa inaad dadkii aad ma garanaysaa dhaqankiina ummaddii la isdhex geliyo nabadoonnada noo yimaadaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabnaa arrintii siyaasadda laga hadlay, haddii horena waa looga hadlay, haddana waa ka hadasheen. Anigu meelo badan baan arkay oo maalinoweyd aan ciidamada usoo xiriirnay tababar, carmo dhalinyaro badan oo ku jida baan arkay. Bilxaqiiqa haddaydana ka warhayn haddii annaga ogtaas oo ciidanka buliiska ka mid ah, ciidamada daraawishta ku jiraan, ciidanka buliiska ku jiraan, ciidamada BSFta ku jiraan, ciidamada kala duwan oo dhan oo dalka ku jiraan, dhanka maamulka dowladda hoose iyo waxaan u malaynayaa in dad badan ay ku jiraan oo ka shaqeeya. Inta ka dhibanna hadda diyaar baan idiinnahay. Waxaan rajaynaynaa bulshadiina reer Boosaas sidoo kale, hadda siyaasad baa furmayso, doorashooyinkii waa soo socda, waa la socotaan oo demokratisationkii waa la sameeyey, xisbiyadii baa furmi doona. Dowladdu waxay ku dhawaaqday urur la yidhaahdo KAH, dee ururka inaa iska diiwaangelisaan baa loo baahan yahay, iyo ururada siyaasadda, nin walba ururku ku qanco aadna ka qayb qaadataan. Cid gacanta idin qabanaysa oranaysaa kama qaybgeli ka dhan majidhay la tahay. Tii Soomaaliyana waa soo socotaayo. Bahashu wadde waxaa la rabaa annagu rag badan oo halka fadhiya caawa iyagoo xildhibaan ah inaan aragno waa rabnaa. Oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira waxa le annaga magaaladeedii Boosaaso, yaa bulshada Soomaaliyeed marra wax ma kala noqon doonto sidii horaa lagu soo noqon doonaa. Siyaasaddana ha la galo oo dhallinyarada weliba ragga hadda ninkan dhallinyarada ah hadda la sheegayay, waxaan rabnaa inaad ku tashataano aad rag reer Boosaaso halka ka didhaano ay ka soo baxaan Koonfur Galbeed oo iyagoo xildhibaanaan aragno halka ku soo dhaweyna inshaallah. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
شركانا واحنا دين يعني نوصل نقول شركي قدامي إن شاء الله وكيو رين ونقضه أنا ولا ديار بعدين دي نهاي أرنتاس نا نكال لنا جودة إن شاء الله.